العلم سوچي ده صويا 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 ورصويا صويا. بسم الله الرحمن الرحيم. صويا وردك دقا ندين سيدا وردك دقا ايا ندين سيدا وردك دقا الهي وخير كدك الهي وخير كدك وردك دقا ايا ندين سيدا. صويا صويا اولا غير صويا وردك دقا ايا ندين سيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. صويا اولا غير iga sheer garay garsiye dadkii u qusay garsiye aan muuse ciidankii qaybtii habara waliyo samaroon miyay ka soo baxeen oog mise hubkii buu yidhi burcay ugu rara mise wuxuu yidhi aynabaha la igu raro hubkoo dhan inaan wararka idinka daba geeyo soomaa. Saddex qodobba waan ka hadlayaa. Soo dhawowinaada binto caarshe oo dhammaantii soo dhawaada waarda ka qaaday salaanta dhammaantiin iga sheer garaya. Wararka waxna waa been waxna waa xaqiiqo. Soo dhawaada billaahi caleyk iga sheer garaya iga sheer garaya. Qodobka ugu horeeyaan idin horeysiinaya waxa weeye huwintii laasaanood laba weerarba way qorsheynayaan oo degdeg ah. Labadaa weerar ay qorsheynayaan waxa weeye midi waa qorlugud ka xigaana waa og qorshe kale way isu sheegeeno male awaalaho. Qorshe kale way isu sheegeen nimankaasi waxay leeyihiin halkan balle mar intaynu marno aynu habari heshay marno oogba dhinac ka dhaafno aynaba halkaa ka docotuuro. Halkaa way taagan yihiin war iga sheer garaya billaahi caleyk iga sheer garaya. Waayo beenta iyo boonboonanta iyo wixii qalbiga idinka dilayana ma ogoliyo defus radis waxba iga soo geli maayaanba, laakiin inaan xaqiiqadun idiin sheego hadba halkay marayso maadaama idaacadaha ku xidhantiin aanu nahay waa waajib oo aanu ku toosino. Wixii xitaa kugu xun si aad digtooni uga gasho waanu kuu sheegaynaa, si aad digtooni uga gasho xitaa wixii idinku xun waanu idiin sheegaynaa. Waxay leeyihiin qorlugud iyo oog meesha la yidhaahdo iyo balli cumar saddexdaas way ku soo jahaysan sida warka aan ku hayo 77% sida warku igu soo gaarayo way ku soo jahaysan yihiin. Dadka inteena badani waxay iga doonayaan inaan been sii daayo si aan qalbiga ugu dhiso u idhaahdo meel heblaa lagu sii socdaa, halkaa waa la soo afjarayaa, halkaa dadkii joogay waa la soo xaaday, huwan dhammaanteed maanta waa la wadaa, inaan waxaa shubaabay dooniya war waxaasi kuma anfacaan. Xaqiiqadaa ku anfacda, xaqiiqada ayaa ku anfacda. Soo dhawaada walaale, haddaba weerarkaas nimankaasi waa soo jahaysan yahay, waa war waa 60% 60% 70% waa sida warku igu soo gaarayo, sidii alla ka dhiga baanay noqon kartaa. Dee xaqiiqana way isu sheegi karaan, way odhan karaan war ummadda waxaynu ka rabnaa, way odhan karaan taa, laakiin iilama eka in arrinkaasi ka soo jeedo, iilama eka war iga sheer gareeya. Qodobka xigaan u tallaabaya, qodobka xigaan u tallaabaya wuxuu yahay qodobka ciidanka waan idinku dambaysiinaya waa qodob xasaasiya. Qodob kale habar jeclo ayaan la hadlayaa, beel khaasaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa beeshii Yuunus Cabdiraxmaan. Yuunus Cabdiraxmaanow alla magan Cali Maxamed lama hayo meel alla meelay jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo. Hadda magaalooyinka ugu horreeya la isku dilayaana waa kuwiini war reer Yuunusow markaa idinku iska xaadirin weydaan goobihii dagaalku ka socday, aa ugu horrin weydaan calaashaan waa joogtaan, laakiin majuuratigiinii baan rabaa, aa way farihiini aawe reer Yuunusow. Waxaa laysa hadda isku dirisiga ma aha, waxaa laysoo sheegaya balli cumar shalay baa la qabsaday wallahi bi kulli wanaga tkiyun bayna waasiyo war iga sheer gareeya. Waxaa laysoo sheegaya in reer Yuunus reer Bari iyo Luugi iyo baalayaalba waa lagu hayaa meesha, waa inaan reerkayga ka bilaaba canaanta soomaaha. Reer Yuuniskii waaweynaa ee Cali Maxamed iyo Allamagan ugu horeeyaan laguma hayo meeshi, burco iyo berbera iyo caynaba iyo dhul bay iska qaylayaan baa lagu leeyay. War maqayil baa idin soo galay, maqayil baa idin soo galay, kakaca fadhiga. Intaa halkaasaan ku dhaafaya qoladii reer qoolugud
وانا دين همبليين يا وانا دين همبليين يا يجا واحد اللي يقوم لك تساق قرمة كساسة والله بعد جيان وانا دين همبليين يا قل هذا هبرش على حدود وانا همبليين يا همبليون بردي سيد الله هيدين كرامي يفرج ككا معنونا ما هينا دين الله هيد دريس كنا اسكوا يا رر ما هينا دين الله هيد لكن غير حدود الله هيدين كرامي يفرج ككا ككا فرج تاسينا وابرتا قدر كحية قدر كحية وحردي شيء يا هن قدب كحجة وحلها الله يا وحلها الله يا مستفى وضع السود ونادر ورجع شهر قريش شنتين أبغى له دودو وحلها الله يا قدب كحجة الله ما كان إياه علي محمد بن قاط كان يا وار إلما ده ريال ماشي الله يدين كم هايو أوه كويرتي إنسان الله يدين كيرين عين أبي يبرعية هرجيسا كوغي ليسان بالير قدب كاسنا وابرتا وحلى التجارتي نية دغالية هنكي ندمان هبرش على إيش هذا ما يفرن ورمؤكته هنا سدح بقولة تجنكا ويران وبهنتي سدح بقولة تجنكا هنا ويران وبهنتي هن مؤكته ثانا برتا سانك جتجية هبرش على إنت سان دجية إن هبرش على بري وحلى كم مقد تجدي هنا هدي هولي بلا بنتو تجدي هنا كم مقد هدي هولي بلا بنتو هبرش على بري دفق بعيدة يا ود الرحمن يا واحد عبا كل شيء تاني يجري حكس كبريبة وحلا ورشيدي هنا كم مغضى حلا يدنا أركو شيدي هنا كم مغضى وحلا يدنا أركو إن قل هذا خبر شعره حود وليه محمد أبو كرير كل راهدو المريال دور شهر باشر أنا سحب بان دين عن أنتي شرف يا كرامة دين سبع حال غاطي المدرهيال وحني ينو برد كويس تو حن تهم حي سو حدينه وين سو حقنا كجيرتينه سو حقنا كجيرتينه دي توفن بدوب درين بدرين ما غير جيرتين توفنون بيدلس وهل كنا كجيرتين بقى واحد تلاقون محي هل كان لفدي يعني حق وتيجي وعي مركا يقدر على هذا قول دين الناسنا ويا ضد بدن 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 وما ضحى باي سوق رعوري ورنا دلوقتي كل شيء مالنا لس أنا بدنا أنا نسوي حد سداني دي تولي ما دي ميات كذا تكتب اللي يقولي شرف هي كرامة دين هي حال غاطة المدرة يا حنيهم بارد كوه يستوى حبا يقولي هواش هذا كلي حني يديري وحبا يقولي وكأباب البدين وكبلي وحبا انت يقولي وانا اسلف قيا مركا يقدر على هذا تاسنا وابرتا ان سيبر هيريون اسكر هيرك الله الله يا وهيرك يفرح بدنا فرح بدنا يا دقالا يا عقل قبا صاحب كو هاي سندلدا اه الله مغن ور وحن ليا ور دي وحل لي علم دي يا لا سعيد لي يا بربره يا حقل يا ميل هبله يا فغايوب ايا اسك فدان معناها ني واسدي ما كلون كان قا قاد يا دولكن war in saaqayn wadeedigna habar awliye in weelaha aad ugu heeraha inagu soo dhawayo habar jarada masakiintu taa habar jaraalkayga fadhiibo ma yeel warka ka caawo soo noqonayna ku waa dhaw wacdirsan inaas inuu xiriirin inuu ka durkinayna warka ka inta halkaas ka gitigay qodobki xasaasiga ah ayaan u galaya qodobka xasaasiga laba qodob baan sidaa kale qodobka xasaasigu ka xasaasiga abaan idin ku dambaysiinaya waa qodob weyn weyn ilaahay baa weyni waa ka xilliga aan leef ku soo galay ma soo galeen walaal iga ta wariga sheeg garay iga sheeg garay hadda habar jara waa taas balcar qof wallahi billahi tallahi hadda dantooda si kasto uga shaqeyso waa ummada aanad ka helaynin 300 sheer oo isku daqiiqada waye waa ummada miiriya la haysan oo warkii aad u sidii aan dadkoodii gaarsiinay hadhow ruuxi koodeer maxaad noola shaqeyn weydi oo maxaad bal waxaanay waye qodobka xiga intaana qodobkii ciidanka gelin ee aan meesha ba u soo galay habar jeelo qodob ba seegay dulbahanta ka fiican waa sababaynaya waa dulbahanta meeshii loodan jiray garowey waxa ismaagay reer ay walaalaha ahaayeen ba siyaasad isku qabtay daqiiqadiiba garaadada intii meel kasta ka yimaadeen ayay sheekadii soo afjareen caawaba wax lay sheegay in nabadweyn ka dhacday meeshii garowey oo lagu heshiyay oo ay dhameeyeen oo isu sheegeen hadii colaada garowey si xumaato halka taa kuladii garabkii walaalnimada aad ka helayse aad walaalnimadii ka helayse iyey ciidan kisa u yaa iyey qalamaan yaa hay wiidahay waaye markii boo soo aqtareen halka dulbahanta sidaa u fikirayo habar jacayl sidee u fikiraysa habar jacayl kirxajis oo siyaasada Soomaaliland qawday oo buurta koray ayay markuu buurta koray way ka daba tagtay way ku mahadsanayd habar jacayl way ka daba tagtay kirxajis way gobi laay way u qabsoomin ummadu way la yaabanayd wayna dhabar jabinayaan dad war waxaan doonayo dhirtii dhagax baan u jeedayaa
waxaan doonayo dhirtii dhagax boonu jiray xad xad sulay abanay waaye habar jeer si gubanimo lay sameeyso gal xajis way u tagtay gal xajisna gubanimo sameeyo uu cadeysnaayo habar jeer uu aqbalay uu soo digi waxba ay ku heshiyeen waxba la isku ogaa habar jeer wixii baarlamaanka fadhidi oo guurtidii hor fadhida oo odayaashanay ahayd oo xaganay joogti oo arrimaha gudaha joogti oo dhinac kasta joogti oo gacanta labaad ee waddankaba gacanta ku haysa ama gacanta koobaad ee Soomaaliland gacanta ku haysaba ahayd waaye odayaashi noocan ahaa Soomaaha waxay dhacay xulashiyeen inay baarlamaanka mariyaan oo dabada ka riixaan oo guurtida mariyaan oo dabada ka riixaan oo isagoo waadaxa banaanka u soo dhigan garxajis Soomaayahay partii kama qaadin garxajis waxay isu sawirtay inay kooxdan iyo kooxdan wada shaqeynayaan oo khiyaanayaga uu loo dhigo buurta laga soo rogay ay tahay waana sida anigu aan akhrisan lahayn la ninku waan oo kale ninku waan oo kale hadaba waxaan leeyahay habar jeeloy guurtida idinka fadhiya ama guurta u bixiya ama gole u bixiya ama nooc kale u bixiya waxa weeye idinka fadhiyo saleeban waan habar jeela ka garxajis la soo heshiiyay ay ixtiraameen buurta uga soo digeyna waan habar jeela ka baarlamaanka joogay inay idinku aha bal waxaan idin sheegayaa garxajis wixii aan kuli wadaga gaarsiiyay odayaashii suldaan guuleed iyo suldaan Saciid iyo suldaan Cali hoggaaminayeen weydiiye halkay dhigeen wixii garxajis kuli heshiiyay waaye waxaan leeyahay habar jecloy dulbahanta idinka fiican waa ka walaaladii garow was daqiiqad dib ugu gurmadeen nabad ka soo dhaliyay isagoo aaminsan waa walaalada adigu walaalada halkaad dhigta halkaad dhigtay kii kula deegaanka ahaa kula midka ahaa ilaa ceeri gaabo ilaa hawd guntii kula dhimanayay halkaad dhigta war xamaasad iyo eedo darri iyo eynimo la ino dhiibi war waa la ina khaldu dhigaha la inaga kaaji horto oo wixii aynu ku dhaqaaqnay odayaasheenu buurta garxajis kaga soo degay war habar jeelay horto dhamaystira oo sidaa dhulbahanta u fikiray oo soo nabaday dhammaan deegaanada idin qusayay taa kulad idinka imanayso adeer waxay aaminsan yihiin dhulbahanta in daaraadka halkaas iyaga xaabaynayo oo wax walba siinayo la daba joogo taa kulada adigu dadkaagii markaad sidaan u cunto ee aad midna golahan u fadhiisato midna halkan u fadhiisato war yaa kuu maqan weliba waxaan idiin sheegayaa habar sharoy haddaanad garxajis haynin garabkii ugu weynaabaa kaa maqan meel kastoo loo dhaqaaqo wax alle waxaad ku guulaysanaysaan ma jirto yaan been laidiin sheegin wax alle waxaad ku guulaysanaysaan ma jirto degaan iyo ceel iyo biyo iyo dagaal iyo nooc walba waa wada geli jirteen weligiin meel la weydin ka wada heli jir quraafaadka kalena iska dhiga or waxaan idiin sheegayaa reerkeedi ixtiraamiya buurta ka soo degay ordo oo meel dhiga ordo meel dhiga warkii ay isku ogeydeen ordo meel dhiga taare bartaasan kaga tegayaa walaaladiin idinkoo la heshiisa oo wixii dhameeyey sidaa u fikiray khaykiin u fikiraya habar jecloy laakiin walaalka inaad golaha u fadhiisato buurtiina khiyaano kaga soo rogtay wixiina aanad meelad kaga warantaba garanayn weliba suldaan Saciid iyo suldaan guuleed iga gaarsiiyay waxa taada waa halkaa ku ogeydeen wixii aa kula heshiiseen raggan dee meel ku sheega taabartaasaan ku dhaafaya oo waxa lee waa xiniyo habar jecelo dhulbahanta maanta dheer yahay waka markiiba ogeyaan garowga soo nabadiyey taabartaasaan dhigaya garxajis noqoda baan odhanaya waxaan lee walaalayaal waxa socda waa aragtan yaan shambada idin ku dhicin waxaa doonaysaan sanka ayaa looga daloolaa horyaa runta miyaa laga leexdaa sankaasaa looga daloolaa waxaa rabtaan wallaahi oo billaahi oo tallaahi ishiga laga calaamadi waxaa doonaysaan cid sirtay kartaana ma jirto in barta ay dhigtaana qodobkii xasaasiga ahaa baan u soo gelayaa in qodobka xasaasiga waa qodobka oog ciidankii miyuu ka saaray ma intii reerkiisu odag la baxay maintii samaroon buu saaray waa qodobka iga sheergaray lixdiina boqolba hadda idinka xitaa huwana xitaa idin ma maagin xasha hooyo dulmi baadi dunoo dulmi kale inaan galo dhaho hala iska weerar magaalooyinkooda hala iska gubada dadadaas malihiye laakiin dadkan waxa lay war diyaar garooba si aan deela idin qabqaban oo desi aydan marba tabanu sii jiidin ayaan dee diidayaa oo arrinkaasi maan ka dadaalaya taa halka ay dhig waxaan u gelayaa qodobkii xasaasiga ahaa ee ciidanka wariyaalaha muddo saddex ashaymka ka soo wareegtay ayaa Muuse Biixi waxa u tagay niman baarlamaanka oo habar jecel oo badan waxay ku yiraahdeen wallahi ma ahaan walbale ma algarxajili waxay ku dhahayn madaxweyne ciidanku waa kii deesida foosha xun uga soo baxay goojacadii waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa inaad bedesho maadaama nooca tahay ciidankii nuux taani
دور تليه هبل يا هبل ما أقوله ما أركي كران ده سعر غلطه إنه عيدا كده بيسوي إنه يسمى تلحنه حالة دوه هجكتو أو بلد عيدا كده إنه دوه بابله ده ما له ويني عيدا كده كبد البلني من كانوا تاتان وجوهر شيو أو نص يو ده هدار عيد كده كينين حتى ده منين إلى دير كي بكبد العلاشان من ده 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 غيرك كده كينين مدر غيرك أجاب كبد البير هذي ما له ويني بكش لو مسي برتي والله نو قاضي ان هل كامل كي مريسي او دي مدح اسكر روح اسكبا مسيدي ومال سنتي تاي شيكتي ويلي واسكبا بحي واي هذا بو حنا دي شيغيا اوا بحس وحالنا سو غادي ان عيدنكي هرتماي لبا حشي كدب ادغو شلي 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 غري كي دمبي حقيسا وحا كبحي نو حتاري سدا وركي سو غادي برعو حالي وهيدي اوغنا ما انتو قاري واسيدا اللي شغي واغر سودي ماها وحكا مرضي وحاس سياسة بو حنبارسين يهي اولتكي سياسة ايو حنبارسين يهي اولتكي ان لبا الرموت بويتش كو موسى وحكا عبسقا با ان قريحاتي سما دابا قدر كيسي للا ميرا يستي وحنان كهد ليانا وحشريين oo jabku ba halku noogu yimina oo walaalkayagii noogu xoog weyna oo garxajisa aanu akhlaaq xumo ku wadno ilaahay runta sheega buuxa wuxuu og yahay mar hadii garxay qodobka jira wuxuu yahay ee koobad mar hadii garxajid lala meereysanayo wali wuxuu isu sheegay sida la isu sheegay warku ugu soo gaarayaan in garxajisa argeysa dagaalka ridayaan qodobka ciidamadii halka joogay waa u reebaabaan liibshi hadda waa sida la ugu oranayo qodob kale habar jecelo ayaanu maalmaha ba u sheegaynay ciidamada halka jooga iyo hubkooda inay gacanta ku qabtaan oo aanu hubkaasi dhinacnaba u dhaafin maadaama aanu hubkii hub u dagaal gelaya oo muuse amar uu leeyahay isagoo hargeysa fadhiya uu doonayo hubka oog yaalla meesha dagaalku ka socdo yaalla inay amarkiisa ku shaqeeyaan uu rabo oo marna yiraahdo maxaa u geli wada maxay yiraahdo ma geli kartaan dagaalka beela ma geli dagaalka ma geli kartaan amar ma haystaan halkaan markii xaaladii maraysay waa nagii nidi war habar jecelay hubka halkaa oog yaalla gurigii nibuu yaalla dagaal baa idinku socda ku dagaal gala barkiina la baxa dareer uuna amar qaadatay yaanu jir aakhirkii waa nagii nidi war hubka ka haysta maxay idin helay ka haysta waa nagii nidi hubka halkaan markii xaal marayay hubkii waxa la ilaahay wuxuu isjiri oo la isoo sheegaya hadda wuxuu yiri habar jecelay hubkii ka qaadaysa wallahi been idii sheegmay wuxuu yiri habar jeclaa hubkii iga qaaday soo dareersanayso gurigeedii buu yaalla gurigeedii ayuu yaalla waa sida laygu oranayo war habar jeclaa iyo garxad siicid walaa isgaarsiiya an waye sidaa markuu isu sheegay waxa la leeyahay caawa oog ilaa xalay ciidankii qasba laga dhexwaday mar waxa la leeyahay wuxuu yiri ciidankii caynaba taga haddana waxa la leeyahay waa been ciidankii waxaa loo wadaa burco kadibna waxaa la wadaa inuu hubkii la dhukuso hargeysa la tago oo uu leeyahay garaxadkiisa oo aan qodobadoodii hortaaganahay oo danin meel u socdo degayabeen uma eeka garaxadkiisa oo hargeysaan ku difaacaya hargeysaan iskaga ilaalinaya barina waxba igama gelin wallahi billahi tallaahi habar jecelay waa qodobada isoo gaaray miidiyaha maan mariyeen laakiin dareerkaygii sidaan u gaadhsiiya waxaan haddaba qodobkan idinkaydii sheegaya muxuu yahay hadda waxa isoo gaadhaysay oo 177-aad ka hooba in hubkii la soo rarayo cuslaa warar kalena qodobo kale la idin sheegi doonaa ciidanka lagu qancin doonaa sababo kale oo loo rari doono ayaa lagu qancin doonaa waa haddii raristaasi jirto oo 100% noqoto laakiin qodobada muhiimka jira waa kuwan waa labadan qodob muhiimka ugu weyn uu rarayaana waxa weeye inuu hargeysa oo garxajis uu leeyahay dagaalka ka bilaabayaan uu leeyahay waa iskaga difaacaya oo garxajis intuu ka baqayo ma wixiisaba la ansixiyo oo leeyahay warda waa naga banaanka idin dhigdi doorashana waa la idin qabanayaa ilaah waa nagu ogiyay dalka inuu difaacno wadadka sida qaldan u fikiraya balka waran ee kula gir xisbaan iska difaacaya oo waaye marka taa gir xisbaan iska difaacaya ma wuxuu maamulaya xaafada habara waldigtay madaxtooyada ku taala markuu gir xisbaan ciidanka iska ilaalinaya baray oo dhana waan ka imid dalkiina waan ka soo cararo waan iga halkan marayo dalkii saddex meelood laba meelood baan ka soo orday uu leeyahay marka ma guriga halkaas uu joogay ayuu hoggaamin doonaa waa maskax aan la yaabanahay
نوع تاني نوعه لسومالي لان هي نوع تاني باي قلوس وارسلها او كهيا قلوسها نوع تاني وانك اصدق لي بلادو دي بيدي بشوي اي عيد ولا بقى تقعد المعلوقه وقد نوع عيد ولا بقى حتي وحو لسومالي لان نوع تاني بقى نوع قلوس هذا وانك وحا سو فشل ادغي تانا برتايد هذا بقى حله خبر جارو وحله خبر جارو إذا كاس حد ولا صورة بيا أوك يا عين أبي يدور بيا لكن يا بالي دم كورنا يا لو ما ود لكن هو كبر على جيسنا يا ودكوس يا حبين بميل بيا لسي جين يا سعادة دم بالا صورة يا حوش ويسا ويسا إن بحنا دله كب كعين بتشوجة إياك أوك تشوجة إياك ودام جو تشوجة iyaka kirir jooga iyaka gaatama jooga iyaka inada kool jooga iyaka ululle jooga iyaka magaalo yar jooga iyaka burca jooga iyaka yurooga jooga war macir ku maraya cid walayba laamiga isteeg cid walayba oo hareer kaa sheegatay laamiga isteeg hal gaari hadduu idin dhaafo هل قاري هدو بوا هداي دعدو أرنتني هل قاري هدو إذن دافو والله وبالله وطالله وحاتيهين تم حان دين كوشيك كرا سلو إذن دافي كرا وددي بيتاقن تم عركو مرايا لكن والله سكي نسقيا بينا كلال إذن كوشيك كينيا سير أو قل دنبو إذن دافيا وايو تدك وحا سعود بيانو كيدين بيتينا كلا يدا ايو ميلاهاني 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 وحا نسكفر ليا waxaan idin leh hadii go'aanka ciidanka lagu soo rarayo 107 isoo gaaraya run noqdo haduu been noqdo waa been ee jahleega raali ahaa anigu waxaa socdin baa sii deynaya dadkayga la wadaagaya ka hor tagun baanay ka hor tag baanay meeshana dheer habar jaraa la yidhaahdo fadhiya kama dambaysta dheer habar jaraa la yidhaahdo ayaan dhammaantood u fadhiya wix alla wixii ku qalada waxba igama gelin عدالت بانان كهذا يا وحي اللي قل دمايو وين سيدين يا سومالا هدي كل رب مري سو وابرج على كحم ياي سندولا كواهينا سيدين بحنا دين شغية هبرش على دري خاله يلين كافر يا هدي أرين كاسي بقول كيف بقول نقدو تهوب كاسي يانو يدين دافن يدين شغية إسقارسية كليب كا سومالا الدنيا يدين مريه كهري ماد يدين مريه لكن وحي يدين كحمي توا وحي كحم حسب ما لك أقول هذه يقول هذه كقول عين هذه عقلة دو هذه كقول حن تهاي هذه اللي قدر ما ينخرب أو وحي هو بالكاي اللي للدون يا إن أنا حتى الله هذه نوم منافع أصلا ولا الربين قلب الله تقول هذه أنا هاي أي ده اللي قدر يقول هذا الله حسب ما لك أقول الله هرب كد موحى أن مجال يدين تريه كل حالة ميل ولب استجاب أو وحي عقولي هاي ستان كل حالة oo aamus oo kii kastee saaran kar kar ka dajiye oo jeelasha idin dhow iyo guriya idin dhow ku xidha waxda kuwa wiliya yargeysa igu kala reer ebelga difaaca guriya ku xidha ama dib u kaxeeya inta hoggaan suudhan haddaan kaala dagaalanayo way ku dhala marka halkaana intaasaan dhigaya hadda waxa la leeyahay ciidankii wuxuu raray qoryihii aynaba haddana waxa la leeyahay buuxu u wadaa dad waxay leeyihiin waxba kama jiraan kuwo hargeysa fadhiya miiska saraakiish waxay wadaan waxba kama jiraan laakiin waa isla beeshiisa qodob kalena waa radii sheegaya وربيش حبر أول يان أغلى حمد ميس موسى لو ودا ماجن ولو أفلق ديني وروح كتيرة بقولك وصدح مركل الله قيب يلا وما يلا دوي يا بنت هواي نلامت ويا بيكو مغنتا ونوع عنو حوض أنه عدا يولي قد كل فكرين أمام مغلين شيكي شاهد معها لكن ميل باقر إيقر درب الرحلين إسا waad soo yeesay ruux miyari dareejo hore wala han jirin oo gidaar walba ay li taaganay ay kaga soo hadhow arka rasuul ilaahay soo diray odaygan meeshaan ha u qabannina warbeesha habar wal haynaga nabad gasho waxba ku habsado weeyaban yini haynaga nabad gasho war habar wal sharaf iyo karaamana diin haya sharaf iyo karaamana diin haya macluum ma hayn ardin ko dhar idin maagayee de dal de waxba inagu habsaday waxba inagu habsaday habar jeelana waxaan leeyahay wadooyinka gaarka qabta eedaanka subax baa la idin dhaafinaya afarta habeen nimaa la idin dhaafinaya shanta subax nimaa la idin dhaafinaya wargaarka haya dariiqyada weliba ciidan bay baraa bulshada ku soo deynayaan soo qoraya waxba kama jiraan sheekada ciidanka baytajkii ciidanku lahaaba la soo gelinaya kun baad muulaysa ilaa baytajka iyaga ay soo haysta ilaa ka ciidanka iyaga ay soo haysta kooxdani ilaa wixiiba iyaga ay soo haysta kadib yaan lagu qaldin garxajisow habar jecelooy
أرابو دمانتين ودوين كايسكوتا واروحي حبرت على الصور دافا كان حتي سو برعان لغا بلابو إيو إلا إيو دي هرقيسي انت اللي قليو حدي هوب كاسالكا كسو دواغو يدين كان يدين كيوغني عرب حبرت على واربع العيسى نسو الله هرأي لا يبوا مسلمي وار لكن واحد بيشيغي وحبا ويضو باري دقال كفرين يهي قلبات يسكاقبتون بدوينه يعني شرين عيد كالي خبرتي على وحن كوبا لبنايا هذه عيدا كاسي صويا ما وحي سمرونا يا عيسى مس وحي كالي وحي حبر اول باشا حبر اول شيكتا يا جرحتيس يا عرف شيكتا هكا يرين تشيد حركة كتشيد حركة كتشيد يوغتغيان عراض يوغتغيان قولي بات شيء سيسيقه هكاان سود لكن سمروني عيسي اسك سيداي ودي يوم مدقان جو ودد مو بريو هودي هقبتان ويا مقرانا ينداد كان سعنا يا يا بيكو غيرو خاربا قولا هون دو واحي سيداني ولا اسك ورع يعني شيء اسك سيداي سمروني عيسي شيكتا ان مدقان شيكتا يريد حد يالك قلبيت كيال اسك سيداي لكن وحي ريش عيش حاق شيكتا اما انت حالك او حاك السعودة كتغي هو كان سورة كيدين ديدة انا قلت الى توقت وانا دين لقاري لها الى توقت وحبي دين مسو سودان انك ما انت حالك كتغي يا رجع جاغي انو عا كتغي وحبي دين مسو سودان روشي سيدين كنت توقت وانا انت عيد كريدين دين لها انو كنت توقت وانا دين وانا لها انت انا حالك اصلا دقايا ان حدي وركا ايضا كوبان نقضو anigu saxaafad baan ahay dadkaygan wuxuu gudbinaya waliba qodobkan waxaan xilligan u soo daayay waxba igu yiri qodobkaasi haddii caawa ka aamusto habar jeelo calool xumay ku haynaysa waayo halkii caawa taagan yihiin baad ogtahay hadii hubka in yar la isidhaahdo oo ka raba wallahi wa billahi oo tallaahi hargeysa meel ka sokeyso kuma wado kulbi yaaba yaanu idin dhuuman warku ma rawaar waxna waa ciyaar waxna waa nafti weey wariga sheer garay lixdina boqolde maxay eeganaysan baalka iga fogeeyo isgarsiya habar jala waxa leeyahay winta burco ka dhexlay ilaa iyo oog inta magaalada kuleedinkiina miyigeeda joogiyo duuxooyinka iyo kiina dariiqa taagan war wadada gaarka haya hal gaari aanu idin dhaafi markay saddex gaaday laba gaari idin dhaafto magaalada ka horeysa ku ballamayo telefoonka qaninsiya waxaan saddexda gaari ba hadda qabta oo biro u dhiga dhilleemiga biro u dhigadhe marka wixii qoriyay haystaan hala soo baxaan ha joojiyeen in taasna waa barta ma shacabka ilayno indhaha iska ridi laakiin hubki intaan dareersado bari shido ayaan hubki dareersanaya garxaji soo hargeysa dagaal ka furaaya ayaan iskaga cilinaya gurigii baan isku xiirayaa aan ku jiray oo markaa yaad u talin yu u talinaya markuu yiraahdo hubki baan ka kaxaynaya bariyo hargeysaan la tagaya garxaji bay soo weerarayaan iskaga cilinaya aad iyo aad baan idiin salaamayaa haddii warkaasi run noqdo haddii uu been noqdo ha layga raalli ahaado laakiin anigu ka hortag baan ahay ka hortag si aan habar jeclo loo dagin warkaa in ciidankii caawa isqabsaday wax jiraan hugun badani jiro been iyo runba isdhex socoto yaab jiro ayaan ogahay wararkaa kalaan idiin siiyeyna waa warar jira wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu habar jeclay degnaanta ka kaca habar jeclay degnaanta ka kaca habar jeclay degnaanta ka kaca war muusa bakor uu laydin mahayo war laydin mahayo war ilaahay garta war waxa la yiri reeriyoon isoo qodorteen lahaa lama hayo meel ay joogaan war reeriyoon isoo bal warkaas soo daayay ummadu muslimku way yaabsan yahay maxaa qaldan waa joogteen laakiin sidii la rabay de uma joogteen masjidada bakor uu qofii meesha joogtaa tiindi emeelaha uu jubal umri beesha de meel raisanaysa adeer ka ka fadhiga de sidani waa qalad aad iyo aad baan idin salaamayaa wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh